السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيارته سودو هذا مركله برنامج خلايا كيستا تي في برنامج كين المانتي إن شاء الله تعالى و굿 نيوز ورفي أنا يعني دي مودا وركز أو كوسا أحسن دتك أو غرين كارك دلك المريكان كه أما بيرميننت ريزيدنس كارك أو كداي أو ابليكشن كي عينا نيجابوحيه أو سجايه وها اس سي اس أما ينائيد ستاتز سيزونشيب ان immigration services كصباحي

loo baahday in qofkii waxaalaga yaaba inay ku qaadato more tan o months labaatan bilood kabadan oo laba sano ah ina kabadan ku qaadato ayaa laga yaaba qofka marka maadaama u jiro arinkaas waaay sheegeen in qofka markuu ka dhaco green cardka ininiga formka uu buuxsado oo ku renewgaraysan lahaa months looga dhigay ama saddex sano oo fuul ah oo extra ah waxay sheegeen in noticekaas <muchos> hada lasoo diray uu sebtember danalaybia sebtember toanedan wayiaden dadki ka horeeyey oo hore u buuxsaday awaaa loo diray entnotie yo cusub kii hore aan ahayn oo ratan bilood ku qonayd waaaloo dira mid cusub oo ay ku qoran tahay monts in uu qofkan dalka ku e sugnaan karo in uu dalka ka shaqeysan karo oo shaqadiisii laga carqaladeyn

usually dadka legally dalka ku jooga waxoda waa loo dadejiyaa laakiin haddii ay dhacdo waxaa luusgarayn kartaa shaadaadii waxaana ka hor imaan kara caqabado kale oo laga yaabo in qolyahan immigrationka ina kusoo dabagalaan oo sidoo kale maragta lconkaso haadaadii aweyso gurigaa soo fadiisata de wax kaloo abanaysmae green kardkaasa marka lagu joogaa